waxay ahayd dharaar sabti ah bishuna agosto ay ku beegnayd kow 1998 markii dhidibada loo aasay dowlad goboleedka Puntland. 1998 waxaan ka mid ahaa ergadii wax ka aasaasay Puntland 488 member oo aasaasiyaasha waxaan ka mid ahaa. Haddaba sanad walba sidan oo kale ayay shacabka ka soo jeeda gobolada Puntland ay ugu dabaal degaan maalintaasi. Roolka ay Soomaaliya ka qaateen iyo sida ay Soomaalinimadu ugu weyntahay Puntland kama sheekeynayna caawa. Waxa goobtan ka hadlay aqoonyahanno odayaal iyo waxgarad iyagoo sheegay horumarka ay gaadhay Puntland muddadii ay jirtay. Waxaan halkan caawa awalan hambalyo uga dirayaa shacabka Puntland iyo madaxweynaheeda Professor Abdulwali Maxamed Cali Gaas. Si Puntland wax loogu qabto, kuwa kalena wax loogu qabto, intana aan ku midowno dad walaalaan lahay, meel aan ku maarmayno, meel aan ku kala maarmayno ma laha. Waxaan u rajaynayaa Puntland inay hore u socoto, hore u marto, wax fiican qabsadaan. Xilliyadan oo kale sanadkii marka laysugu imaanayo kulan noocan oo kale ah, la sheego waxqabadka iyo contribution-ka ay gacanta ay ka geysatay Puntland. Xiriirka ka dhexeeya dhalinyarada joogta Australia iyo dhalinyarada joogta Puntland in la kordhiyo. Puntland wax badan oo naf iyo maal ah iyo waqtiyaba ay gelisay sidii Soomaaliya ay u soo noqon lahayd oo ay dowladdeedu u hanan lahayd. Qofkii Puntland joogi jiray baa joogi jiray. Puntland markii la aasaasayay ayaa maanta farag weyn baa u dhexeeya. Sanadguuradan 18-aad ee maanta loogu dabaaldegay magaalada Melbourne sidoo kale waxaa kala soo qayb gashay jaaliyadda Puntland fanaanada caanka ah ee Laki, Xaaji oo runtii safar dheer uga timid. Baafo inaan ku arko aad baan ugu faraxsanahay. Maxaan ku raadaa inaan ka qayb galo sanadguurada 18-aad ee Puntland. Baan 24 saac waqtiga aad aragtay oo lugaha ii soo barareen aan u soo socday in aan shacabkayga Soomaaliyeed oo dhan inaan arko raali geliyo. Habeenka wiiga dambana hadduu Allah idmo aan rabo ladies night inaan qabto habeenka gabdhaha bisin. Waxaanan leeyahay Puntland sanadguuro wanaagsan, sanadkan sanadkiisa qeyri bashbashi barwaaqa Allaha idinku gaarsiiyo. Dee Baafo aadna waa ku salaamayaa dhammaan reer Universal oo dhanne TV-ga. London kale waa isnaqaanaaye, had isma baranayne Abuukar Mahdi gaaran ku salaamayaa. sanadkan sanadkiisa inaanu nabad ku gaarno, barwaaqada aanu ku jirnay iyo nabadgelyada aanu haysanna Puntland haysatana Ilaahay inuu loo siyaadiyo. Halgankii isma qaran ee Soomaaliya, Puntland waxay ka ahayd door weyn oo shariif ku lahayd. Waxaa keliya rabaa inaan kaga taabto hal mar inaanay Puntland u samaysnay Puntland keliya, waxay u samaysan tahay Soomaaliya oo dhan markii laga fikiraayo. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan shacabka reer Puntland sanadguuradii 18-aad ka soo horreeyay aasaaskii Puntland oo ah run ahaantii talo wax ka bedeshay xaaladda Soomaaliya. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan kuwa reer Puntland, sanadguurada wanaagsan oo ka dhacday dalkan Australia maantay. Waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaan, gaar ahaan reer Puntland. Waxaan leeyahay hambal iyo hambal iyo sanadguuradii. Waa sanadguuradii 18-aad markii la aasaasay dowlad goboleedka Puntland sanadii 1998. Ibraahim Cumar Baafe, Wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka Australia.